سنة نجواركي قدبت مدحوينها وحيا حيدون إنه مدحوينو وحكى بدلكي هي كابستي وقلها وكيلة كسو عليي وقايبة كم إذا كنت درينو الدستور ككهري مانيا إنه ماشي كساري إسلام مركانا وقاميي إن حير كهري حير فودين ودقنقلي هاي لابد يكون يوكوبي توانكي لابد القرآن صحيحين مدحويني هو أحمد محمد محمود سيلاينا وصحيحي وأي سبب تاع مدحويني هو حير كدقنقل خير لو كش قاينة يه لابد القلية مدحويني صحيحين فودين وخاصهم سيدا ودين أنا قد دبعي يو قلاف كي محكبة كتشري كتا دقين وحنر كي ينو مدحويني قاميي و او دستوري عانو لحينو محاكبات دي خدول تلاب صدي كرامة دي ايا شرف تي محاكبات دا ايا حيبت دي قرصور خنو ميل كاكر دعايو يدو كلارنك تيتو وناشي يهاسي انا محاكبات دو ولي قوان كسو سارن او حد دي محاكبات دي دستوري كي قوان سو سارتو وحكبت دي الكاي ميشة كسارتو او ايدون لحيد كيو حروم بالغو شقين لها ايا دا او دو لحيد حسي يشيو حنوار كيينو مدحوينو isagu go'aankii maxkamadana yeediyay awood dastuur iyo aan wax ku xad gudbay oo isagu go'aamiyay markay sidaa tahay xeerka hore ee madaxweynuhu yiri waa lagu shaqeynaya doorasho ururro toos ma sheegin wuxuu sheegayaa in golo deegaan lagu galayo doorashada sidaa darteed waxaan leeyahay madaxweynaha waxa muuqda qabiye qoraal xagga xeerarka iyo shuruucda oo ay tahay golahuna inay insha Allah doorkooda ka qaataan waxaan leeyahay warwareega madax waxaan arkay isagoo gudoomiyaha golaha wakiilada iyo rag xildhibaano aan kamid ahayn ugu eedeynay waxay ka warwareegayaan habsami socodka doorashada waxaan leeyahay anagu ka warwareegi mayno waxaan diyaar u nahay waxa laala wixii qabiya in la dadajiyo laga shaqeeyo cidda dabad wareega ama aan ogolayn inay xeer dhaqaajiso kulli waxay la taadiga madaxweyne ahaan iyo mudanayaasha tareenkaaga ku shaqeeya ayaan talada u soo jeedinayaa waxaan hadalka ugu dambeyn hadalka madaxweynuhu anigu uma arko waxba inuu kaga duwan yahay hadalkiisii wasiirka warfaafintuba hore uu yidhi ee uu lahaa anoo afka madaxweynaha ku hadlaya dalkana laguma maamulo rabitaan iyo sidaas iyo sida waxaan leeyahay shuruucda iyo dastuurka iyo wixii qabyaa aan ka wada shaqeyno riixriixaha la iska daayo cidda aan daacad ka ahayna way soo bixi doontaa madaxweynahana waxaan leeyahay waqti kooban baa kuu hadhay cimri tagay ceeb laguma sagootiyo ninka kursi ku fadhiya ee guri quraarada ku jira waa madaxweynaha abka dahab blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil macmiil moogta ay shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab blas oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab blas waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda Dahab Plus Google App Store ama Play Store mobile-kaaga kadibna raadi Dahab Plus marka uu ku soo dago istiwaan gali adigoo raaciya weydiimaha istiwaan gali ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel email-kaaga samaysana password ku gaara ugu dambeyna gali nambar sireedkaaga e-dahab intaas kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira application-ka Dahab Plus adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawlaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara account-kaaga Dahab Shil kabaran 126 dollar caalamka ayaa si toos ah xadi kasta lacag ugu xawli kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahabay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawli kartaa xadi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee e-dahab iyo bangigaaga adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xirmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xadi kasta iyo xilli kastaba Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus